wax rasmi ah xariga looga jiray arwa caalamiga isla markaasina uu noocdu ku cusub yahay magaalada Burco isla markaasina lagu magacaabo Burco Baby Center arwadani ayaa xarun u gaaray ibinta dharkii sidoo kale to agabka kala duwan ay u baahan yihiin caruurtu ugu horrintii munaasabadani xariga lagaga jiray xaruntani cusub ee Burco Baby Center ayaa waxa faafay ka bixiyay arwadani mulkiilayaasha arwadani mudane Axmed Muuse Herer iyo sidoo kale mubaarig Axmed Maxamed waxaan bulshada ku soo dhaweeyeen gacmo furan iyo sidoo kale taadeeg hufan maanta aad iyo aad baan ku faraxsanahay annagoo joogna gobolkii Togdheer siiba degmadii Burco aan ka furnay carwadii koowaad ma ahay carwadii saddexaad ama carwadii afraad ma oran karnaa magaalada Burco oo ahayd waliba ka dhinneeda caruurta ahayd oo waxay cunayeen iyo waxay xirinayeen iyo waxay ku seexanayeen aanu keenay oo waliba alaabtoodina quality-doodu aad u sarreyso oo wadamada ka mid yihiin Thailand, Hindiya, China, Turkey iyo Bangladesh iyo Dubai marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka waxaan ushada gobolka Togdheer ugu bogaadinaynaa waliba qiimahan bishan barakaysan aan discount u samayn doono 130% waliba dadka caruurta badan watana aan si gaara iyaguna u eegi doono qaar badan free uga dhigi doono insha allah haddii ilaahay ka dhigo marka waxaan leeyahay Burco soo dhawaada gacmo furan soo dhawaada maanta waxaan halkan ka daahfuraynaa meherad cusub oo magaceeda la yiraahdo Burco Baby Center meheradan sida magaceeda ka muuqato waa meherad u khaasa caruurta markii aanu market research samaynay aanu suuqa baaritaan ku samaynay waxaan ogaanay in ay tahay fursad bannaan oo xagga caruurta ah waxaanu research-kan sameynay waxaan soo baxday in ugu yaraan celcelis ahaan maalintii ay ku dhashaan magaaladeena Burco ilaa 100 caruur ah marka celcelis ahaan la sameeyo caruurtaasi dhammaantood waxay u baahan yihiin inay helaan waxay cunayeen waxay xirinayeen waxay ku seexanayeen marka waalidiinta dhib baa ka qabsan jirtay qofkii inuu meel caanihii ka doono meel la marihii ka doono meel la xoolkii uu ka doono meel la uu ka doono waxyaalihii yaraa toys uu ku ciyaarayay marka meheradani waa meherad koobsanaysa dhammaanba wixii caruurta ay lahayd hadday tahay marihii hadday tahay wixii toyska ama ay ku ciyaariyeen cuntooyinkii caanihii oo quality-goodu fiican yahay marka insha allah waxaan rajaynaynaa in meheradan ay reer Burcona si fiican soo dhaweyn doonaan sidoo kale waxaan ku dari doonaa insha allah iminka xilligan ciidda waxaanu soo horaysiinay marihii caruurta laakiin waxaan ku dari doonaa oo qorshahan ugu jirtay inaan iyadana ku darno qaybo elektroonigiisa sidoo kale waxaan xoogga sii saari doonaa wixii rabaanta ka dambeeya cuntooyinka oo ah cuntooyin quality leh oo ah noocyada dunka laga isticmaalo iyo dhammaanba agabka caruurta oo kombiliido isku dhammaystiran qiimuhu waa qiimo macquula quality waa standard number one weeye mayr ku xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xudi iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna waxay si weyn u soo dhaweeyeen carwadani Burco Baby Center iyagoona bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto fursadani dahabiga ahi saaka halkan waxaanu ka daahfuraynaa ama aanu xariga ka jarnay Burco Baby Center ay wada leeyihiin labada milkiile ee Axmed Sanyare iyo Mubaarig oo laba ganacsada oo reer Burco ah oo runtii ganacsigooda ka bilaabay degmada Burco ilaahay baa u barakeeyey annana waa u baarigayna halku maanta marayo dukaamo waaweyn bay leeyihiin wuxuu wax ka taray shaqala-aantii wuxuu wax ka taray ganacsigii masalan meelo kale oo fogfog loo tegi lahaa oo wuxuu wax ka taray bilicdii magaalada waxaan leenahay ha lagu daydo ganacsatada reer Burco gobolka iyo degmada iyo waxay ahaydee baahiyaha kale ee dadku ay ugu qabeen agabyada noocanana muhiim bay u tahay maanta kale in carwooyinka noocana laga furo waana soo dhaweynaynaa ganacsatada waanu tahnadiinaynaa waanu ducaynaynaa waxaanu jecelahay runtii inay guulaystaan oo guulaystaan 100 jeer 200 jeer bay guulaystaan runtii waa bacmishir cusub oo ku cusub degmada iska soo daxooriya carwadani caalamiga ee Burco Baby Center oo ah carwo noocdu ku cusub yahay magaalada Burco ayay waxay wax weyn ka taraysaa baahiyaha kala duwan ay u baahan yihiin caruurtu waa Khalid Bakayle fogaan aragga xorta Star TV Burco